Wasaaradda Amniga ee Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa si wadajir ah u soo saaray awaamiir lagu xaqiijinayo amaanka caasimadda Garoowe. Wariye Xasan Baashe ayaa warkani magaalada Garoowe ka soo diray. Lamaha amaanka Puntland oo maanta shir isugu yimid ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee amaanka Puntland iyagoo soo saaray amarro lagu soo qabanayo cid kasta oo waxyeelaysa amaanka Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaasha ciidamada dagaalanka argagixisada, komandooska duqa degmada, taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo saraakiil kale. Shir ay muddo wada qaateen saraakiishu waxay warbaahinta uga warbixiyeen kulankooda iyagoo shaaciyey amarro dhaqan galaya 7 bishan Abriil, kuwaasoo lagu soo qaban doono dadka ammaanka la diga ku ah siday sheegeen saraakiishu. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyn ayaa akhrinaya amarada ay soo saareen. Shir aan caadi ahayn oo ay maanta ku wada kulmeen dhammaan laamaha amniga heer Puntland iyo heer gobol ee caasimadda dowladda Puntland waxaa laga soo saaray qodobadan muhiimka ah oo hoos ku qoran, waxaana ka soo baxay: kow, waxaa dhammaan la farayaa saraakiisha ciidamada ka howlgala caasimadda Puntland inay fuliyaan amaamiirtan hoos ku xusan. Qodob koowaad, in la qabto dhammaan dambiilayaasha A, kuwa dhulka ku habsada, B, kuwa dadka baarta noocay doontaan baa ku baarteen, kuwa tooriyaha wata oo iyagu ah baarasho maagane, argagixisada iyo dhammaan ciddii ku lug yeelata dembiyadaas. Fiira gaar laga bilaabo 7 bisha afraad saacaddu markay tahay 6 aroornimo, qofkii lagu qabto qori ama baastoolad ama hubka wax dira noocyadiisa kala duwan oo aan shaqo ku jirin, shaqadaasu waa shaqo dowladeed, qofkii wataa waxaa la horgeynayaa sharciga, qalabku watana waa lala wareegayaa, isagana maxkamad baa la saaraya. Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Cabdixiise Cali Qarja. Intaasaa war-saxaafiyeed ku ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka amniga Puntland Cabdixiise Cali Qarjab ayaa sheegay in muhiimadda shirka isugu yimaadeen ay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka Puntland iyo sidii looga hortagi lahaa dadka dhulalka ku habsada iyo kuwa dadka furta. Arrintaasna waxa weeye sidii Puntland amnigeeda loo xaqiijin lahaa gaar ahaan magaalo madaxda, waayadan dambe dhul lagu habsanayo iska baarashooyin iska jirjira magaalo madaxda iyadoo nabada ayaa jira. Waxaa la rabaa in la xaqiijiyo amniga. Xilli xun baan ku jirnaa, xilli abaara baan ku jirnaa, dadku ma qaadan karo xilligaa xuno abaarta oo lagu jiro ummaddu inay iscaawisa la doonayay, laguma jiri karo kuwa kaloo dadka baaranaya ama dhibaato ka shaqaynaya, mid lagu jiri karo maaha. Sharciguna waa inuu shaqeeyo. Go-aan cad baana laga qaatay. Go-aanka cadoo laga qaatayna waxa weeye dambiile meeshu maraya in lagu dilo, hadduu isdhiibi waayo meesha uu maraya in lagu dilo, la daldalo baa go-aan lagu qaatay. Waana la isku raacsan yahay guddigii nabadgelyada heer gobol waa jooga, guddigii nabadgelyada heer qaran waa joogaa, laamihii kala gedisanaa ciidamada waa joogaan, saraashigiishii dowladdana waa joogtaa. Marka arrintaasu annaga Puntland qof dhibaato ka shaqaynaya cidna ma soo dhoweynayso. Intaas kadib, saraakiisha ammaanka ayaa golonka kubadda cagta ee Garoowe waxay ku soo bandhigeen ciidamadii fulin lahaa amarada ay soo saareen, kuwaasoo 7 bishan Abriil 6 aroornimo ka bilaabi doona Garoowe howlgallo lagu xaqiijin doona ammaanka. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladaasi ku baxsanayaan dadka geysta falalka ammaan darada ah, waxayna degdegna u direen waalidka dhalay carruurta geysta falalka ammaanka la diga ku ah, iyagoo ciidamada kula daarmay in sidii loogu talagalay uga soo baxaan waajibaadka saaran. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garoowe.